in badan waxaanu maqalnaa madaxweyne khadka taleefanka kula hadlay madaxweyne kale oo dhiggiisa ah, laakiin weligaa ma isweydiisay sidee madaxdu marka ay taleefan noqoto u wada xidhiiraan, sidee isku wacaan, maxayse tahay borotokoolada ay maraan. Marka uu rabo madaxweyne inuu khadka taleefanka kala xidhiiro madaxweyne kale oo dhiggiisa ah, uma waco sida ay dadka caadiga ah isku wacaan ama sidaynu naqaanno ee ah in marka aad rabtid inaad qof wacdid aad si caadi ah u wacdid, balse waxay maraan borotokoollo iyo xeerar amni oo aad u adag. Mana wada hadlaan labada madaxweyne oo keliya, balse waxaa ku weheliya wicitaankaasi tobaneeyo sarkaal oo uu mid walba leeyahay shaqo gaar ah. Haddii aynu ku bilowno marka ugu horraysa ee uu damco madaxweyne dawladeed inuu waco madaxweyne kale, haddii labada dal xiriirka u dhaxeeya uu yahay xiriir adag, wicitaanku wuxuu noqonayaa mid sahlan. Keliya waxaa ku filan in mas'uul ka tirsan shaqaalaha xafiiska madaxweynaha uu xiriir la sameeyo xafiiska madaxweynaha kale, wuxuuna ogeysiinayaa mas'uulka madaxweynahaasi u qaabilsan xiriirada in madaxweynuhu uu rabo inuu la hadlo madaxweynihiisa. Kadibna waxay isla jaangoynayaan wakhtiga ku habboon ee ay labada madaxweyne wada hadli karaan, ha ahaato isla markaasi amaba goor kale. Laakiin haddii xiriirka labada dal u dhaxeeya uu yahay mid aan fiicnayn, markan arrintu way ka duwanaanaysaa tii hore. Fariinta wicitaankana ma noqonayso mid ay isku gudbiyaan laba mas'uul oo xafiiska madaxweynayaashaasi ka shaqaysa oo keliya, balse waxaa qaadaya fariinta ah in madaxweynuhu uu rabo inuu la soo hadlo madaxweynahaasi safiirka u fadhiya dalkaas, wuxuuna gudbinayaa safiirku dhambaal rasmi ah oo uu ku xusayo yoolka wicitaanka iyo sidoo kale qodobada laga wada hadlayo. Dhambaalka safiirka waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Marka uu aqbalo kadib ayay labada dhinac isla jaangooyaan wakhtiga uu wada hadalku dhacayo. Intuusan wicitaan ku bilaaban oo aysan labada madaxweyne wada hadal, waxaa la siiyaa madaxweynaha xog kooban oo ku aadan madaxweynaha uu la hadlayo. Xogtan ayaa qaybteed waxay tahay xog shakhsiyadeed oo ku saabsan madaxweynaha, sida caafimaadkiisa, caafimaadka reerkiisa, iyo xogo kale oo ku aadan dalka uu madaxweynaha ka yahay, iyo haddii ay jiraan qodobo ay muhiim tahay inuu madaxweynuhu ogaado. Haddii wadahadalku yahay mid xasaasi ahna, waxaa la siiyaa madaxweynaha xogo dheeraad ah oo ka baxsan kuwan aynu soo sheegnay. Sidoo kalena waxaa dhegaysta wadahadalka dhex maraya golaha amniga qaranka si ay u ogaadaan waxa dhex maray labada madaxweyne. Waxaana sida caadiga ah marka laba madaxweyne ay ku wada hadlayaan khadka taleefanka, dhegaysta wadahadalkooda tiro mas'uuliyiin ah oo isugu jira la taliyayaal iyo turjumaanno. Maxaa yeelay badi madaxweynayaashu waxay ku hadlaan luqadooda hooyo dhowr sababood awgeed. Qaybtood waxay ka tahay kufaanid ay ku faanayaan luqadooda, halka kuwa kalena ay nacayaan in marka ay ku hadlayaan luqad qalaad uu dhaco isfahan darro ama hadal ay si u wadeen ay si kale u yiraahdaan. Sidaasi awgeed badankood waxay door bidaan ku hadlidda luqadooda hooyo, waxaana ku weheliya wadahadalkaasi dhowr turjumaan oo isla markaba hadalka madaxweynaha u turjumaya. Turjumaanadanna si sahlan laguma doorto, balse waxay maraan tijaabooyin iyo baaritaanno dheri ah ka hor intaysan noqon turjumaanada madaxweynaha, awoodna aysan u yeelan ogaanshiyaha siraha dawladda. Dabcan sidaynu kor ku soo sheegnay waa sida ay u wada xiriiraan madaxweynayaasha adduunka oo dhan. Dalkay rabaan ha joogaan, luqadday doonaanna ha ku hadlaane. Laakiin waxaa jira qaab kale oo ka duwan kuwan aynu soo sheegnay oo dhan, wuxuuna qaabkani gaar u yahay dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee u dhaxeeyey midowgii Sofiyeet iyo Maraykanka, labada dhinacna ay ku sigteen xilliyada qaar inay isku adeegsadaan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka. Waxaa dhacday in labada dhinacba ay ku heshiiyeen si xal loogu helo khilaafaadkooda in la sameeyo khad taleefan oo dhinac walba marka uu rabo inuu dhinaca kale la hadlo uu soo wici karo goor walba oo uu rabo, wicitaankiisana si degdeg ah looga jawaabo. Khadkan taleefan ayaa loogu talagalay in la adeegsado keliya marka ay taagan tahay xaalad degdeg ah oo xal u baahan oo u dhaxaysa Ruushka iyo Maraykanka. Waxaana markii dambe loo bixiyey taleefanka cas, wuxuuna ilaa hadda yahay waddada rasmiga ah ee isku xirta Washington iyo Moscow marka ay jirto khilaaf ama colaad labada dal ka dhex taagan oo xal u baahan. Haddaba haddii aynu ka nimaano borotokooladan, waxaa dhacday in madaxweynayaasha xilliyada qaar la marin habaabiyo oo la isaga dhigo madaxweyne kale oo la waco. Tusaale ahaan sanadkii 2003 madaxweynihii dalka Venezuela ee la oran jiray Hugo Chavez ayaa waxa wacay TV la oran jiray Al Sol oo ahaa TV Amerikaan ah, waxayna isaga dhigeen in qofka soo wacay madaxweynaha uu yahay madaxweynihii Cuba ee Fidel Castro
markii ay la hadleen madaxweyne Chavez waxay haddana mar kale waceen Castro iyaga oo isaga dhigay markan inay yihiin Hugo Chavez laakiin Castro markii uu muddo la hadlayay wuxuu dareemay in la khiyaameeyay oo uusan ahayn qofka uu la hadlayo madaxweynaha Venezuela kadibna intuu caayay qofkii la hadlayay ayuu ku jaray khadkii haddaba guntii iyo gunaanadkii adigu daawade weligaa ma isweydiisay sida ay u wada xiriiraan madaxdu haddii aad isweydiisayna qaabkee aaminsaneed inay khadka telefoonka ugu wada xiriiraan nagu reeb jawaabtaada qaybta hoose ee komentiyada haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh